السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلامي أصحاب تقاليقي إيه أهلا وسهلا سو دواذك وسو دواذا جن الكينا ملك استو أدونك أكجوكتين نبط إيه عافمات كجوغ إن شاء الله وحان آد إيه آد إذن كرمهات علينا يا لسعود كينا داو الشدين كومنتياشين قروح ضبضن أو دعاء ذا إيه أمان تله وحايد لي هي آد إيه آد أو مات سنتهين وحاد جيران ولالو oo nagu soo biiray oo subscribe nu soo dhahay waxaan leeyahay soo dhawaada ku soo dhawaada gacmo furan channelka channelkiina waaye walaalahay hore ila joogana waxaan leeyahay idinkana dabcan channelka channelkiina waaye gacmo furan ku soo wada dhawaada maanta video geena wuxuu qoseeyaa timaha waxaan sameysanaynaa mask iyo waxaan sameysanaynaa saliid waxaan ka sameynaynaa in xabrishadan ka sameynaynaa ماسكي أما حواي جيل واي أو حبرشات كأنك سمينينو إيو سليد دبيعي إه أو إذن أنك سمينينو حبرشات مركا فيديو جي هوري أو فيديو أنك هوري وحان كسوس يعني أنك سو سمي إن أنك سو هذلني حبرشات كأنك سو هذلني فإذا دا تنت أولي هاي ويجي أولي هاي جيركا عافمات هان عنيد سفي عنا أوك سو هذلني مركا قبلو حاجران إسوء لهين أباين نلسو وذاك إن xabrishaadka habka timaha maaskada iyo waxaas la soo wadaag marka in videogan intaan ku soo sameeyay xabrishaadkii aan ka sameynayo mask ama gel white timaha loogu talagalay iyo saliid dabiici ah in marka hore waxaan sameysanaynaa saliidan sameysanaynaa marka hore ka bacdi waxaan sameysanaynaa gelka ama maaskada soo dhawaada asxaabta haddana waa bilaabanaynaa insha Allah meeshan waxa ii yaalo saliid saliidan waxa waa saliid saytuun iyo xabrishaadkii oo dhalada iigu jiro iyo dhalo oo faadi ah oo ku qasanayno dhalada hadda waxa way dhalo cad waaye waxa fiicnaa laheeday markii oo dhalada inay madow tahay dhalada hadii ay madow aheenin waxa la rabaa inaa hees inaa heshid in mara madow aa ku xiraysid ama in wax yacni qasdiir ama waraq aluminium al rabaa in lagu xiro marka marka hore waxaan ku shubanaynaa بكيري أو سليد إيه سليد ده نوحافي يعني أنا هات سليد ده سيتونكا هل بكيري أنكو شو بينا أو سليد إيه إن حب رشاد كنا أما حبة رشاد كا وحن كو شو بينا هل قاعدة أو بوحدة أنكو شو بينا هل قاعدة وين واي أو بوحدة إيه بكيري أو سليد إيه marka in ma isku qasayna baadin waxaan ku xireynaa warag aluminium ama warqada oo aluminium ka aan ku xireynaa hadii warqada aluminium ka ay ku oolin in mara ku xireysa mara madow ah ku xireysa sahal waaye يعني سليد إيه وحاس كشو بيسا بس إن قاعدة ده وحب رشادك بعدين وحير إسا دولاب كجليني أما أرماجي ده عقشان إسا ميل مقدي إهال ربعين وكجرو مركو وحا أسوغ إسا إلا أذي لاب إسبوع عمل أسوغ إسا معلن كستو حال ربعين الروح ديت لاب إسبوع كبعدين عادي واستعمال إسا إن شاء الله waxaa isticmaalaysaa timaha isticmaalaysaa tinta marka tintaadoo nadiif ah aa marinaysaa waxaa ku yacni waxaa marinaysaa salka hoosaa marinay aa ku shubaysaa waa ku masaajeynaysaa bacdiin waxaa sameynaysaa waa xiraysaa waxaa ku xiraysaa baca ku xiraysaa ama haddii aa haysatid in bacda oo loogu talagalay maxaa la dhahayay markaa qubaysanaysid biyaha kaa ilaalinayso aa ku xiraysaa waxaana ku haynaysaa ilaa laba saac ku haynaysaa ma uga badinaysid mana ka yareynaysid ilaa laba saac laba saac kabacdina waa iska dhaqaysaa shambiiro khafiifa iskaga dhaqaysaa kabacdina maasha allah saliidda xabrishaadka timaha faa'iido weynay u leedahay waxay u fiican tahay timaha hoos kasoo siisiibanto in oo tasaaqud ka leh hoos ka siibmaysa aaday ugu fiican tahay waxay kale u fiican tahay qisharaday u fiican tahay yacni waxaan ka wadaa in agoolka waa u fiican tahay tinta waxay noqonaysaa tin badanay noqonaysaa waa kuu badanay tinta way dheeraynaysaa
tin dhalaalaysay noqonay tinta ay ka dhigaysa saliidda maasha allah maaskadan sidoo kale haddana waxaan samaysanaynaa maaskadii aan samaysanaynaa asxaabta waxaa ka samaynaynaa laba bakeer biyo ah labada bakeer biyo waxaa waaye in bakeeriga oo casiirka lagu cabo ama biyaha lagu cabo oo dhedheerka laba bakeer kaas ah iyo laba qaado oo qaadada cunto lagu cuno waaweynka ah labada qaado oo xabarshaadka marka waa walaaqaysaa si fiicana u walaaqee wuxuu dabka saarnaanaa ilaa aday 5 daqiiqo camal ilaa uu ka noqdo jiil waa kana saan markuu noqdo oo jiil camal uu noqonayaa markaas waa markii markina oo aa iska daminaysid waxaan u sugaysaa ilaa uu ka qaboobaayo markaasaa markuu saas u ekaado oo jiil camal uu noqdo خلاص مركز واسكدميني ساوي حسوي سائلة وكقبوه بايو كبعدنا واميرينا ميرتان كيسة اكستور ربواي علشان وحواي ان جيل واسك دان سفي عن هوس موغشوب مايو مسفايها هوس موغشوب مايو اما عان ميركا ان وحور ربا وقت دير ان لسيو saas qaadada loogu riixo rabaa ciyo soo baxayo marka adi waxaa samayn kartaa mara oo khafiif ah aa ku shubaysaa markaasaa maradaa sidoo kama joojinay ama faashad haddii ahaysatid maasha allah si fiican uu kugu fududaanayaa si fiican uu soo baxayaa hadda ani faashad ma ii taalo marka waxaan ku samaynoyaa in caana mirkaasay tod marka waxa waaye shuwaya dhib waaye masoo baxaayo si fiican masoo baxaayo marka anaka waqti dheer oo nagu qaatay laakiin adi waxaa samayn kartaa haddii ahaysatid mara khafiif ah ama faashad sahal uu kuu noqonaayaa insha allah kana hadda waa soo dhameynay marka kastaas yaraa kasoo baxday labada bakeeri biyaha iyo labada qaado oo xabrishaadka halhaasaa nooga soo baxday marka intaasaa u baahannahay dhaladaasaan ku shubaynaa kabacdina waxaa u isticmaalaysaa tintaadoo nadiif ah aa ku buufine aa ku shubaysaa waa ku masaajeynaysaa si fiicana ugu masaajeyne lafta hoose timaha waa marine bacdina waxaa ku xiraysaa asigana waxaa ku xiraysaa baca ku xiraysaa waxaa u sugaysaa ilaa waxaa u sugaysaa yacni 4 saac 4 saacad 5 6 yacni haddii aa rabtid maalintii dhan uu kuu marsanaan karaa waxba ma dhibaayo kadibna shaambayra isticmaalaysaa haddii timaha ay kaasoo siisiibmaayaan oo timaha ay ka gogo-aan yacni waxaa samaynaysaa isbuuci 3 jeer isticmaali kartaa haddii markina caadi ahaan aa rabtid inaa isticmaashid oo rabtid timaha inay kuu dheeraadaanne isbuucii 2 jeer isbuucii 1 mar aa isticmaali kartaa insha allah hal bil haddii aa wadid xabrashaadka maasha allah waxaa arkaysaa timahaaga timo yacni oo caafimaad leh timahaaga kuu dheeraadeen oo kuu bateen timo markina oo dhalaal leh oo qurux badan oo kaal iska arag eh insha allah aa helaysaa insha allah asxaabta barobeeya xabrashaadka aad iyo aada uga faa'iidi doontiin waxaa waaye in saydaliya kaamil ay tahaan carabta waxaa waaye farmashiya kaamil waaye yacni waxaa waaye daawo mutakaamil ah xaq qurux haddii la dhaho xaq caafimaad haddii la dhaho maasha allah ma lagu dhamo kaal iska arag waaye insha allah waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin ka wada hesheen haddii aad ka hesheen laakidhaha asxaabtiina usii sheer gareeya haddii aan ugu cusub tahay soo dhawow in subscribe ka taabo beelkana furo si aan iskula socono insha allah waxaanu ballan eh videoga dambe waxaa idinkaga tegayaa
يعني في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.